walaa horta ugu horeyn anoo ka faa'iidaysanaya fursadan waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq nabadeed aan ku dalbayno in xabadda la joojiyo maxaa yeelay dagaal culays inuu keeno maahane wax oo faa'iidaa keeni maayo dagaal ahlina muddan soomaaliya ku soo jirta hadduu faa'iido leeyahayna horaa loo arkay dagaaladii waxaad mooddaa inay soo laablaabanayaan oo runtii meelo badan siday hiiraan ayaandhood wax ka dhacay shabeelada dhexe dhowr meelood dagaalo ka dhaceen waxaana mooddaa qorshihii loogu talagalay meelahaas markii dowladdu ay la wareegto in dadku lagu nabadeeyo oo lagu xakameeyo khilaafaadka u dhexeeyana lagu xalliyo wadahadal inaana dadaalkii badnaa aan la gelin kaa darteed ayaa isleeyahay waxyaabaha hadda soo naqnaqanayo meelahan inta badan ay dowladdu gacanta ku hayso inay dagaalada kusoo laablaabtaan runtii haddaana orod bulshada rayidka waxaan aada ugu xunnahay arrintaas waxaan ku boorinaynaa in dadaal dheeraad ah lagu qabto laguna muujiyo in dadka deegaanada isku haysto inta badan dhulalka iyo waxyaabaha kheyraadka ah wax laga qabto runtii ma sahlano wadan intaas dagaal kusoo jira sidii wax loogu qaban karo waan ogsoonnahay itaalka dowladda inta uu la-egyahay laakiin waxaan aaminsannahay haddii dowladda ay kaashato dadka dhaqanka ururada bulshada wax badan in la qaban karo howlo badan oo laga qabto arrimaha dib ushiisiinta dagaalada lagu joojinayana inay noqdaan kuwo laga faa'iidaysto kor loo sii qaado doorka dowladda iminka ma muuqdaa marka loo eego xalinta khilaafaadkaas ilan dagaalkan uu soo laablaabtay muddo laba sano ah hadale dhibaatada way ka tagayeen xalku maxaa utaagay walaal dowladda horta haddii ahaan lahayd maamul goboleedka hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba arrimahan way isku dayeen inay wax ka qabtaan runtii balse waxaan aaminsanahay baaxadda khilaafka inta uu la egyahay iyo dadaalka la geliyey inay isku dhigmo tan labaad oo ugu muhiimsan waxa ay tahay mar haddii dadku dagaalaan oo wadahadal iyo heshiisiin loo furo waxaa muhiim ah waxyaabaha ay ku heshiiyaan in loo helo awood fulineed oo fulisa taa ayaa keeni karta in wixii lagu xakameeyo haddii marka wixii lagu heshiiyey aanan fulin waxaa sahlanaanayso in si sahal ah ugu faa'iidaysto qof fidnawada ah oo dan ugu jirto inay beelahan mar kastaba isdagaalaa inuu ka faa'iidaysto kaa ayaana dhibaatada meesha ka taagan tahay ee tahay marka runtii waxay u baahan tahay waxyaabaha inta badan laysku qabsado in dowladdu go-aanka ay dadku gaaraan ama ay ka heshiiyaan in la helo awood lagu fuliyo laguna xakameeyo cid alle ciddii isku daydo inay carqaladeyso waxyaabaha lagu heshiiyo waxaa laleeyahay dagaalkan dadka reer miyiga u dhexeeya marka dhinaca kale loo eego ciidamada dowladda ka qayb qaatay marka walaac noocee ayay beeraysaa taas marka bulshareedka loo eego walaa horta walaac xoog leh ayay keenaysaa haddii ay jirto arrintaas waxayna u baahan tahay in la caddeyn u baahan tahay oo meeshii dowladdii laga filayo inay nabadeedta ka qayb qaadato haddii looga shakiyo inay qayb ka tahay dagaalka waa culays badan tahay arrintaas waxay u baahan tahay kolley in la eego dib loo eego la fiiriyo haddii caddeyntaas la helana tallaabo laga qaado ciddii markaas ku kacdo arrintaas ka bulshareed ahaan waxaan ku baaqaynaa in dagaalada ahliga la joojiyo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho deegaanka laysku haayana iyadoo hadda xilli abaar ee jirto oo dadku ay qorax kululnahayso in haddana ay hadda ay iyaga isdilaan waxaan u maleynaa inaan waxba laga faa'iideynin oo aanan ahayn khasaaro joogtaa iyo isnaceeb joogtaa oo kasii dhex dhasho dadka wada walaalaha oo wada nool runtiina waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay arrintaas in wax weyn ay dadku hogaamiyaasha bulshada ay isku xilqaamaan wax weynna ay ka qabtaan
تأيام باق وصل جدني إن دتك أهل كوا دجان كاس إني أسود يعني حقيقة بتاعنا وحنا متقعنا كهرجليان رتاس.